الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بإذن الله الكريم ما أنت درسي قابن أيان سو جيدين أيا وسؤال كسابسا سؤال شاسنا محاكيني وحاقورونك بضن له وحاقورونك بضن له محاكيني أو مسمى محاو صبب قفك وحو دريم أيا وحاقورون بضن أيو قريسة كأورين أيا هنقو تقولك لفريستو mise qolka jiifka ha noqdo, mise maaragtay xamaamka ha noqdo, waxaas qurunka badan leh waxa waaye yacnii wuxuu yahay sida maaragtay xayawaan baqtiyay oo kale ayuu qofka dareemayaa gurigiisa ayuu maaragtay ka urinayaa. Waxaadna arkaysaa qofkaasi maaragtay inuu yahay qofka asaga kaliya ayaa urinaya waxaas. Su-aashan waxa waaye baaritaan ayaan u galnay xoogaa yar, waxaana noo soo baxay inuu maaragtay inuu calaamooyinka uu yahay oo qofka uu ku garan karo inuu meeshaasi sixir yaallo. Ha noqoto qolka maaragtay qolka fadhiga mise qolka jiifka, badanaana qolka jiifka ayaa la dhigaa sixirkaasi. Waxaad arkaysaa qofka maaragtay qolkaasi markuu galo inuu waxyaalaha maaragtay uu urinayo oo xataa dad kala degan ayuu leeyahay waxbaa ii soo uraya maaragtay idinkana miidin soo uraya waxyaalahaas. Su-aasha may ayay noqonaysaa, laana waxaa qofka kaliya uu urin kara waa qofka sixirka jirkiisa ku jiro. Jirka markuu qofka maaragtay sixir uu jirkiisa ku jiro, maadaama sixirka banaanka yaalla iyo sixirka aysa jirkiisa ku jiro ay connection ay leeyihiin oo maaragtay contact ay leeyihiin, qofkaas kaliya ayaa waxaas maaragtay urinaya. Waxaana dhici karto inuu yahay sixir hadduusan ahayn, waxaa dhici karta khaadima sixirka inuu meeshaas degan yahay. Laana waxaad ogaataan yacni maaragtay jinnida qaarkooda aad iyo aad ayay u qurun badan yihiin, aad iyo aad ayay wasaq u yihiin. Si kasta maaragtay gurigaas haddii maanta lagu buufiyo catar lagu shubo oo uunsi lagu shubo qofkaasi oo lagu uunsado oo wax caraf badan gurigaas lagu shido, waxaad arkaysaa qofkaas jiran inuu mar waliba maaragtay waxaas usoo uraayo oosan weligii iska baxaynin. Waxaad ogaataa marka in oo maaragtay qolkaasi si fiican inaad baaritaan waa inaad u gashaa, ha noqdo qolka fadhiga, ha noqdo qolka jiifka, ha noqdo xamaamka, ha noqdo marka waa inaad baaritaan aad gashaa oo aad raadisaa meesha uu wax uu ku jiro. Waa waxyaalaha ugu sahlan oo una ugu fudud lagu heli karo sixirka, laana waxyaalaha anaga aan ka faa'iidaysano waxa waaye qofka markuu jirkiisa sixir uu ku jiro sixirka banaanku yaallo way sahlan tahay siduu ku helo. Laana hadalkan waxaan u leeyahay walaalayaal, badanaa maaragtay wadaadada maaragtay oo jinniga la hadlo oo weydiiya sixirka xagguu yaallaa oo maaragtay badanaa been ayaa loo sheegaa, badanaa been ayaa loo sheegaa. Mararka qaarkood waxaa loo dirayaa sixir kale oo laakiin asliga uusan ahayn, yacni sixirada furuuc ayay leeyihiin, asal iyo furuuc. Waxaad arkaysaa qofka hal sixir ayaa meel loo dhigaaya, kaasaa ugu weyn oo wixii dhan farac ayay u yihiin. Marka waa lagu wadaadka waxaa loo leeyahay sixirka meeshaas ayuu yaallaa, sixirka ayuu aadayaa, sixirkii kii asalka ahaa lama tusinaya oo waxaa la tusinaya midka faraca ah. Faraca ayuu soo helayaa wadaadka sidii ayuu ku farxayaa, dadka guriga joogaan sidaas ayuu ku farxayaan, qofka jirinaa saas ayuu ku farxayaa. Wuxuu isleeyahay maasha allah sixirka waa la helay, sixirka sidaas ayuu ku baaba'ay. Laakiin ma uusan baabin, waa makr, waa waxa waaye maaragtay been adiga lagu sheegaay oo adiga lagu shirqool kugu noqonaayo. Marka waxaad arkaysaa qofkaas inuusan weli uusan caafimaadin. Limaada? Lianna sixirkii weynaa oo asalka ahaa ayaa weli aan banaanka la soo dhigin, aan weli aan la helin. Marka waxyaalaha ugu sahalsan qofka lagu heli karo waxaa waa qofka jiran waa inuu raadis u galaa sixirka jirkaaga ku jiro, sixirka banaanka yaalla connection ayay leeyihiin. Marka mar waliba waa inaad raadis aad gashaa
meelaha sixirka uu yaallo waa inaad ka fiirisaa guriga. Dhinacaas waxaad ka dareemaysaa haddaad istaagtay sixirka, kow, waa tii hadda aan sheego, wax qurux badan ayaa kuu soo uraaya. Markaad ka ag dhowaato, qurunka ziyaada ayuu noqonayaa. Marka adiga waxaad noqonaysaa sida magnet oo kale, wixii ayaad raadinaysaa adiga damoor, adiga aad u dhowaato, qurunka ziyaada ayuu kuu noqonayaa. Marka waxaad ogaataa meeshaas inuu sixir uu ku jiro, oo adiga Ilaahay subxaanahu watacaala ilhaam uu ku siiyey sidaad aad sixirkaada aad ku soo saarto, aad ku hesho, marka waa wax oo lagu farxo waaye, alxamdulillah. Marka waxaan in laga faa'idaysta ayaa fiican qofka intuu maaragtay sixirka jirkiisa ku jiro sida uu ku soo saar lahaa. Marka qurunkaasi wuxuu ku baaba'ayaa maalinta sixirkaas la soo saaro. Hadduusan sixir ahayn oo guriga sixir laga waayo qolkaasi, oo stiil aad qofka uu dareemayo maaragtay sixir, qurunkaas uu dareemayo, waxaa loo baahan yahay inuu guriga uu rusheeyo. Guriga rusheynta sixir ha yaallo ama jinni ha ku jiro guriga, daa'iman waa loo baahan yahay. Marka qofku waa inuu daa'iman xoogga saaraa sidau guriga uu rusheyn lahaa. Rusheynta guriga walaalayaal waa rukni min arkaan alcilaaj, waa waxyaalaha ugu weyn oo qofka caafimaadkiisa ugu soo degdegaya waay walaalayaal. Dad badan culays ayaa ka saaran arintaas, laakiin waxaad ogaataan haddaad arintaas aad ka jiifataan inuu cilaajkiina aad iyo aad waqti dheer uu qaadanayo. Caafimaadka waqti dheer ayuu kaa qaadinaa oo kaa qaadanaa ilaa man raxima rabbi, qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ugu daro. Marka waxa waaye, waxaad ogaataa qolkaas haddaad sixir aad ka wayso oo weli qurunka uu jiro, waxaad ogaataa qolkaas in la degan yahay oo jinni uu degan yahay, khaadim uu yahay. Sixirka adiga jirkaaga ku jira ayuu u shaqeeyaa. Jirkaaga sida loo soo degay ayaa gurigaagana loo degaa. Dadku waxay u maleeyaan jinniga inuu dadka jirkooda kaliya inuu dego, taas kaliya ma aha, gurigaaga ayuu soo degayaa oo wax ayuu qasaya, wuxuu qasi karaa ayuu qasaya, dhib ayuu ku gaarsiinayaa guriga, wuxuu isku diri kara ayuu isku diraya. Marka waa waxyaalaha ugu muhiimsan, ikhtiraaq albayt ay dhahaan carabta, ikhtiraaq albayt, guriga sidaas ayaa lagu soo galayaa. Jinniga guriga aduu ayuu degan yahay, wuxuunu ku degayaa sixir la'aan ma degi karo jinniga gurigaaga. Jinni ma degi karo sixir la'aan, waa inuu sixir keensadaa sidoo uu ku noqdo qof adag. Sixirka protection ayuu u sameynayaa, xijaab ayuu u sameynayaa, adkaarta guriga lagu akhrinaa, qur'aanka guriga lagu akhrinaa ayuu iskiiga xijaabaya. Sidii anaga adkaara sabax walmasa aan u akhrino oo ishi iyo sixirka aan iskiiga xijaabna, asaga sixirka ayaa xijaab u noqonaya, sixirka ayaa xijaab u noqonaya. Adiga damoor, adiga qur'aan aad guriga ku akhriso, oo adiga damoor oo aad maaragtay guriga aad rusheyso, sidii ayuu sixirka uu ku baaba'aya oo daciif uu ku noqonaya ilaa uu ka dhinto. Marka waxa waaye, jinnigaas nolol uma taalo gurigaas, waa inuu si degdeg aga baxa, wuxuu iskiiga celiyo qur'aanka iyo nuurka qur'aanka iyo dikriga ayuu waynayaa, sidaas ayuu guriga aga cararaya. Marka waxa waaye, alxamdulillah, haddii qofka oo wax uu usoo uro gurigiisa oo wax oo qurun oo ka uriyo, waa inaad ogaataa inuu meeshaas maaragtay aad baaritaan aad u gashaa. Su'aasha labaad waxa waaye, sheekh wuxuu ku leeyahay, yacni sheekhu, aniga si kasta haddaan u qubaysto, si kasta haddaan catar aan u marsado, weli wax ayaa iga soo qurun ayaa ayaan dareemaya, oo dhididkayga maaragtay aad iyo aad ayuu maaragtay u qurun badan yahay, oo aniga xataa waxaan shaki igalaa inaanan anigiiga ahayn waxaan maaragtay iga soo uraaya. Waa same waxa waaye, sidii su'aashii hore loogu jawaabay ayuu su'aashan loogu jawaabaya. Sixirka nooca lagu suubiyey waa nooc oo maaragtay adiga jirkaaga la geliyey, waa mid laga soo sameeyey najaasaad. Sixir najaasaad ayaa laga soo sameeyey, kaadiyaa dhici karto inuu yahay, waxaa dhici karta inuu yahay maaragtay caadada qofta maaragtay inuu yahay laga soo sameeyey, mise meel oo maaragtay oo ku jiro oo maaragtay oo najaasa in la geeyey. Marka adiga sidaas ayuu sixirka jirkaaga wuxuu sankiis wax qurun ayaa usoo uraaya, markuu daacsado waa daaca aad iyo aad u qurun badan, sankiisa wuxuu ka dhex urinayaa wax ur badan. Marka sidaas waxaad ku ogaataa inuu sixirka jirkaaga ku jiro uu yahay mid oo maaragtay oo najaasa laga soo sameeyey.
هادوسن سحر اهان او ديد كاغانا ويلي معنات كسو وراي سحر كادو جيرو هرتو سحر كادو جيرو سحر كادوسن اصابب اهان اوركاسي وحادعي كرتا جنيغا اديغو كوغو جيرو جيركا وكو جيرو ايو متكا مد او معركت انو يهي او ادي اد اقرون بغن واس mid aad iyo aad wasakh badan nooca oo jinniga noocaas noocyadaas ayaa jir oo ma aragtay aad iyo aad u ur badan qofka wuxuu arkay si kasta ay qofti isku nadiifinaysa oo ninkeeda isku diyaarinaysa wili wax baa ka soo ma aragtay afkeeda ma aragtay si kasta u nadiifinaysa maanta dhan caday ayay wadataa laakiin still waxaad arkaysa inoo ma aragtay qoftaas wax ka soo uraay marka waa calaamooyinka lagu garto waxa way calaamood ugu horeeyso waxa dhici karta inuu yahay najis sicir lagu sameeyay aan sixir anjaas inuu yahay oo wasakh wax wasakh laga soo sameeyay hadduusan ahayn waxaa dhici kartaa inuu yahay jinni oo ma aragtay oo wasakhda jecel oo aad iyo aad u wasakh badan oo ur badan inuu yahay oo ma aragtay jirkaagu ku jiro marka sidaas ayaa guriga loo degaayaa sidaas ayaa jirkaaga loo degaayaa marka waxaad ogaataa haddaad wax ur badan aad dareento inuu labada shay oo jirkaagu ku jira ay ma jinni oo ur badan mise sixir sixir najaasaad inuu jirkaagu ku jiro marka insha Allah waxa qurunku badan waxa keenayo guriga hadda waxa ka soo uro insha Allah shaqo fadhi ku miyal waana fadhi ka kacda oo guriga aad nadiifisa ilaaha subhanahu wa ta'ala fadli min Allah subhanahu wa ta'ala oo kugu tusi meesha ma arto sixirku uu ku jiro hadda sixir aad ka wayso waxaad ogaataa qolkaasi mise gurigaan mise meesha fadhiga ha noqdo in la dagan yahay jinni inuu dagan yahay haddii jirkaagan waxaas aad ku urayso waxaad ogaataa inuu yahay sixir najaasaad mise inuu yahay sixir oo mise inuu yahay jinni oo ma arto jirkaagu ku jiro oo aad iyo aad wasakh badan oo jirkaagu waa inuu ka baxaa asagana insha Allah cilaajka dhan waa inaad bilaawdaa oo wixii ma aragtay sidaad aad ugu ma aragtay ugu badbaadi lahayd insha Allah ilaahi subhanahu wa ta'ala waxaan ka baryaynaa inuu ummada muslimiinka kulligood waxa jiran oo ilaahi subhanahu wa ta'ala ibtila aaga dhiga sixir iyo jinni inuu ibtila aaga dhiga inuu ilaahi subhanahu wa ta'ala caafimaad siiyo inuu ilaahi subhanahu wa ta'ala ma aragtay aaga dhiga ma aragtay محو للسيئات إنه سيئات كود إنه إلهي سبحانه وتعالى وكترتره إنه إلهي سبحانه وتعالى جنات العلا درجة آغا يلا إن شاء الله درسي قيساس وكسور مادي سبحانك الله وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.